عمر سيربي او فلانقية دانكا فانكا ايا خدكا تليفونكا انو قجري سو ان قوري صندونو تاريخ ده ايه سيدو كالي ايه وحقبتك كالدوناه ايه الله ونحر استيفانانكا ابوانكا ايه سيدو كالي الحميستها احمد اسماعيل حسين حديدي او كوغير يودي دالكا لندن ان عمر ان مركور وحكسو دواتا تلفيشنكا ارتين يوليبا برامجكا حرقلكا نعمه وانا وحي ورد ما سنتهين دي داوضياشة ارتيان ان عمر عاد بعد ما هتنتهي مانتا وحاكو غيريو دي دالكاسي انجريس كفنان كيوينا ان ابوان كيسودو كالي لحميستها احمد اسماعيل ان حسين ولوغر نوغي هاي حديدي بالمرك هورا ان عمر وحا داوضياشة اللو داكتا ان تلفيشن كارتي ان تاريخ دو حديدي نعم واد ما حسنت هاي إلهيون حريستو حديدي أحمد إسماعيل حديدي استو كرنا محمود وميعيس والله يقاني وحوانين هنتي فانكا صومالي دا يو حدارة دا فانكا صومالي دا يدقن كبرشي دبا دور لحد لكسو قاطي حديدي وحوها حلقا شخصي قودة أدوين مركن نقطو فناني دا صومالي دا طبعا ويران دوري تمام كيس انا قدام بيي وحو حقفك ودا ادوين ان وحو دشاي ان بشي ابريل سنه 1928 اي مغالده بربره كو دشاي تاس waxay ka dhigtay inuu xudeeyay geeriyooday isagoo 92 sano jir ah ee bربره كو دشاي يوم بو كسو برباري ان oo qoyskiisu ان deegaanadaasi ay dhulkaasi ku noolaayeen inta badan koodu waana halka magaca xudeeyay een oo xudeeyda ka dhigan oo ah een magaalo een ka tirsan dalka Yemen oo magacaas ka watay een kadibna Hargeysa ayuu ku soo laabtay ee wuxuu markaas een kadib halkaas fankaasi aan ba qaaday een dadkii macallimiinta u soo ahaa waxa kamid ah Maxamed Naxari aya ninka loo oran jiray Cabdi Xamdulla Shanle Soomaalidana Cabdi Afweyne u taqaanay ee kabanka ayuu ku aan baxay ilaa uu qaatay darajada boqorka dhudka ama boqorka kabanka Soomaalida safiyan een Umar oo aad baad mahadsantahay een abwaanka Ilaahay u naxariistay xudeeydi ee fanka waxa uu kaga jiray qaybo kala duwan buu Umar uu kaga jiray maxaad ka xusi kartaa een heesaha dhaxalgalka ah ama laxamada een ama sidoo kale erayada oo een uu dadka Soomaaliyeed uga tagay ee dhaxalgalka noqon kara ee waxaan marnaba la ilaabi karin oo runtii ugu yaraan dhowr iyo konton sano hadda ee soo nooleyd oo siina noolaan doonta in heesta ur hooyo oo laba qof oo kasta walaal ah ama laba qof oo kasta oo kala baaday meel kala fog kala jira ay hadiyad ahaan iyo xusuus ahaan ba isku gudraan waa heesta ur hooyahaygu ama laba aabo wada dhalay ay dadku yaqaanaan heestaasi waa heesta fanaaniinta badankoodu ay wada qaadaan oo ah heesaha la wadaago fanaaniinta oo dhan baa qaaday Tulaac baa qaaday isaga qaaday Faisal Cumar Shteeq Maxamed Mooge Axmed Mooge dhammaan fanaaniinta hore ilaa xataa dhalinyarada way ku heesaan uur hooyo waxay la tahay uur hooyo inaanay maskaxda iyo xusuusta Soomaalida marnaba ka bixi doonin intay Soomaalidu jirto sidoo kale laxanada qaraamka loo yaqaan Riftoon oo ah laxan aan isagoo laftiisu awoodiisa leh oo runtii aad u xiiso badan oo aad u macaan ayaa jira marka xudeeyay heesa badan uu laxmeeyay hata dhalinyarada fanaaniinta dambe heesa uu laxmeeynaayay oo uu sameeynaayay saaxan heesihiisa uu dambeeyay ee ahaanka waxaa ka mid ah heestan hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa in maxay asin qaado si fiican een Umar oo aad baad mahadsantahay een abwaankaasi xudeeydi dhabwaan waxay ahayd wuxuu soo bandhigay bandhig faneed uu kaga hadlay isla markaasi taariikhdiisa heesaha iyo wax kasta markaasi la xidhiidhay fankiisa een waxaan u sheegay in mudooyinka u dambeeyay uu ku hawlanaa baritaanka kabanka iyo sidoo kale qaybaha fanka ee dhalinyarada dambe ee fanka ku jirta in dadka sida gaarka ah ee uga soo gacan qabtay fankooda ama fanaaniinta ay sida gaarka ah isla soo shaqeeyeen in Umar oo maxaad ka xusi kartaa abwaanka sanada badan ilaa uu yaraan 4 jiil
oo kala duwan oo dadkii fanka ah buu xudaydin la soo shaqeeyey. Kontankii dadkii joogay waa la shaqeynayay, axmed ismaaciil xaaruun darramle iyo axmed maxamed balweeye iyo dad badan oo dee waxaa jiray xilligaas cali sugulle iyo xuseen oo faarax iyo dadkaa waa wada shaqeynayeen. Lixdankii fanaaniintii maandeeq ay ka mid ahayd iyo dadkaasna way soo gaadheen oo dee dabcan lixdankii isaga laftiisa waa da'yara. Toddobaatankii haddii loo soo gudbo hoballadii waabari oo dhan badankooda wuu u tumay kaban oo heesaha u badan ee kabanka loogu tumo waa ninka tumay. Haddii loo soo gudbo wixii ka dambeeyey markii soomaalidu ay wadano kala duwan ay ku noqotay qaxoontigana dee UK oo kale inta badan uu joogay waxa weyaan de fanaanka wuxuu ahaaba maxaa la dhahdaa macalinka iyo maxaa la dhahdaa ustaadka kolba fanaaniinta soo kacasay ee sanadada kala dambeeyey. Hadda lafteeda waxaa jira dad kooban oo uu kabanka baray qofuu marxalad uu joogaba marka wuxuu ahaa nin markasta ku hawlan inuu bulshada waxbaro oo markasta dhaqanka iyo fanka iyo fanka nool ee xayiga ah ee aan mikrofoonka ahayn iyo halhays u ahaa. Marka wuxuu ahaa nin markasta naciima u hawlan inuu fanka bulshada wax toosiyo oo dadka waxbaro oo dadka xusha. Waa hagaag cumar, aad baad mahadsan tahay abwaankana allaha u naxariisto. Waxaa jira inta badan fanaaniintii hore oo soomaaliyeed in ay u xanuunsanayaan xanuuno kala duwan guud ahaanba caalamka. Inta xanuunsan allaha caafiyo. Inta dhimatay oo u dambeeyo fanaanka la xameystaha iyo sidoo kale abwaanka xudeydii oo maanta ugu geeriyooday dalkaasi London cudurka COVID-19 ilaaha u naxariista ayaan leenahay inaan la weynayno.